baraha ay bulshadu ku xiriirto ayaa waayahana mid bulshadu aad uga qaylinayso taas oo saameeyay malaayiin dhalin ah oo soo kacaysay dunidan kadib markii ay hawlihii u yaalay ku dayaceen una riixay dhinac xun kaas oo yeeshay saameyn ballaaran dhankastana uu burburiyay nidaamkii bini'aadamnimo markii wanaagiisu ka batay xumaantiisa dunida oo dhowaan isku bedelaysa mid ku qalabaysan tiknoolajiyada una baahan dhalin mufakiriin ah una tababaran si ka adag dhalintii hore iyo dhalintii oo ku mashquulsan fariin wadaagid laisla dhex marayo haddaba barnaamijyada qaar ee kala duwan oo dalalka qaar u xidheen sababo la xidhiira danla'aanta ay da'yartoodu ka qaaday aaladahaasi taasoo ay ugu horreysay inay dhalintu ka curiyaamisay maskaxda hoosna u dhigtay caafimaadkooda iyo weliba waxbarashadoodii haddaba dunida ayaa olola ka dhigaysa sidii loo yarayn lahaa dhalinta wakhtigooda ku cunaysa fariin wadaagyada iyo meelaha kale ee laga soo muuqdo iyadoo xaaladahaasi ay dadku dhib ka soo muujiyeen halkii ayay ka taagan tahay soomaalida oo ka sii xag jirta dadkaasi oo aanu ceelu qodnayn asim maxamuud cabdi Star TV Hargeysa.